madaxweynaha faransiiska emmanuel macron oo usbuucii hore booqasho ku tegey dalka kongo ayaa wejigabax bahdil iyo dood adag kala kulmay madaxweynaha dalka kongo felikx tishikadi madaxweynaha dalka kongo ayaan wax hadala uga turin dhiggiisa faransiiska wuxuuna ku eedeeyey waddanka faransiiska iyo guud ahaanba iyo guud ahaanba waddammada kale ee yurub inay kongo iyo qaaradda afrika ula dhaqmaan si fool xun oo ay ku dheehan tahay isla weyni xaqiraad iyo aflagaaddo madaxweynaha kongo ee martida loo ahaa feligx iyo madaxweynaha faransiiska emmaanuel macron oo si wada jira shir jaraa'id u qabanayey waxaa si kadisa labada madaxweyne uga dhex dhashay khilaaf diblomaasiyadeed iyo muran in muddo a, -a socday ilaa ay xaaladdu gaartay inay labada madaxweyne isu jawaabaan iyagoo isdhinac taagnaa oo ku wada jiray shirkii jaraa'id ee wadajidhka ay u qabanayeen waxaana la arkayay madaxweynaha kongo oo xanaaq ka muuqda oo hadalka ku celinaya farahana ku fiiqaya madaxweynaha faransiiska si ka duwan habdhaqanka madaxweynayaasha madaxweynaha kongo ayaa ka xanaaqay oo dhibsaday قار كمي هذا الذي مدوحوينها فرانسيسكو كشيغي شركة شرايد هي سيدوك السؤال ويديي وريا فرانسيسا مدوحوينها كونغو فالكيس أيا جوابتي سكواتكو بلابي سيدن هداد قلباتك يا تهين وحد عايدان أو سورة حميسان دورو شوي كأفريكا كدعا يضو أي دلالكينا كدعان دورو شوين فضيحة ظهريين بل ديو حسوستا doorashadii faransiiska ee xataa ay dad dhintay codeeyeen arrimahaas oo kale cidna kama hadasho waa maxay sababta aragtida arrimuhu uga duwan yihiin caalamka kale marka ay timaaddo afrika oo keligeed si gaara diiradda loo saaraa iyadoo dhinaco xun laga eegayo markay maraykanka ka dhacaan doorashooyin wax laysdaba mariyey oo laysku khilaafsan yahay annaguo afrikaan ahaan kama hadallo doorashooyinkaas wax fikir ahna kama dhiibanno sidoo kale kama hadallo waxaa xal dhexdhexaada u noqon karaa doorashooyinkaas lagu muransan yahay ee maraykanka sidoo kale haddaan tusaalo kale u soo qaato doorashadii jekk shiraag loogu doortay madaxweynaha faransiiska xilligaas waxaa jiray fadeexado badan oo doorashadaas laga diiwaan geliyey waxay ahayd doorasho isdabamarin يقول شباشا كلا عدي حتى تدلن تي أي عدي ضرشدنا نوع عساهيد أناو فكر كمديبن وكما أناو هلن وحقو نقنكرو حل كل حلقات كا إضرارشدد إلين عكس تكو قنعكرو وضرشدي فذا حديد إفريقيس كلا عضيع وحن آمين سنة هاي إنه يوضمدو إسكوب احترامان الرمه هذا وأنا إسفرقلن waxaan aaminsanahay inay waajib tahay inuu jiro ixtiraam aynu isku eegno midba midka kale afrika iyo faranse iyo yurub iyo guud ahaan afrika iyo reer galbeedkaoo dhanba faransiiska iyo yurub waxaa waajib ku ah hadday doonayaan inay xidhiir fiican la yeeshaan afrika waa inuu isbeddelaa nooca xidhiir ee faransiiska iyo guud ahaan yurub ay la leedahay kongo iyo afrikaba waa inaad nagu eegtaan indha kale oo ah iskaashi xaqdhawr leh oo aan ahayn eegmada isla weynida leh ee quursigu ku jiro ceebaynta doorashooyinka kongo maaha wax wa ka yimid warbaahinta faransiiska laakiin arrintan waxaa horay u baahiyey oo bannaanka la yimid wasiirka arrimaha dibadda ee faransa in mas-uul faransiisa uu arrimoheenna gudaha sidan u suurad xumeeyo waa gaf weyn oo qarankeenna faransa ay kula kacday waana waxyaabaha aynaan ku heshiin karayn inaad sidan oo kale noola dhaqantaan waana sababta aan u leeyahay xilligan waajib ayay ku tahay faranse iyo yurub inay beddelaan qaabka ay noola dhaqmayaan iyo siday u arkaan afrika guud ahaan waa inay noo ixtiraamaan oo ay noo arkaan inaan nahay xulafa dawladeed oo dhaba waa in aanay noo arag sida inay waalid noo yihiin waa in aanay noola iman casharada waalidku siiye carruurtiisa sax iyo khaladba oo aanay noo sheegin wixii aan samayn lahayn ee waajib ah iyo wixii ay tahay in aanan samayn gebi ahaanba habdhaqankaas <muchas> liita ee aad u dhaqmaysaan ayaan ka daallay oo aan ka soo hor jeednaa makron waxyaabaha aan soo xusay hadda ayayba meeshan ka dhacayaan intii aynu istajkan wada taagnayn marka sidee ayaan ku heshiin karaynaa weliba sidaasoo ay tahay waxaad halkan u timid inaad hagaajiso xidhiirkeenna waan ogahay inay wax badan naga khaldan yihiin xaggeenna sidoo kale xaggiinna wax badan ayaa idinka khaldan si kastaba ha ahaatee rabitaankeenna ayaan ku shaqaynaynaa مانتا ما وحي كبيرو الأوضاع وما دول قادان دونو رقم داس هدي اي دينام بدلين هب كينا مه كرو نو ما شاي كرتان ويحي آن سماين لهين اي ويحي آن اسكدين لهين مهد سندين مدحوينها فرانسيس كا إيمانوال مكرون وو أتكيسا هذا شوابها دقي لقيسا مدحوينها كونغو أيام مركان ويحو يسكد دهي إنو قنعي أو مدحوينها كونغو waxaana uu yidhi sidan waxaan doonayaa inaan arrintan u sharraxo madaxweynaha markay maraykanka ama faranse ka dhacaan dhibaatooyin dhinaca doorashooyinka warbaahintu diiradda ayay saaraan oo way baahiyaan khilaafaadkaa doorasho si la mid a siday uga hadlaan doorashooyinka dhinaciinna ka dhaca ma jirto qiyaas gaar ah oo arrintan lagu cabbilo tani waa dowrka warbaahinta xorta ah marka uu weliyo faransiisa adiga su'aalku weyddiinayo maaha oo kama dhigna inuu matelayo dawladda faransiiska laakiinse saxaafaddu wax kasta oo dhaca ayay ka hadashaa waxyaabo arrimahaas ka badan ayayna baahisaa warbaahintu waxay isku dayda inay xaqiiqadda ka hadasho waa warbaahin madax bannaan sidaas darteed ha la yaabin saxaafadda markay arrimahan ka hadlayso ai uu hadda weryuhu ku weyddiiyey kama dhignaa inuu matelayo xukuumadda faransiiska halkaas markuu xaalku marayo madaxweynaha kongo ayaa hadalka ka dhex galay madaxweynaha faransiiska wuxuuna makron siiyey jawaab luqad adag ku baxday oo uu ku beeninayo dhammaan wixii uu sheegay madaxweyne makron madaxweynaha kongo oo aad loogu sacbiyey jawaabta uu siiyey dhiggiisa waxa uu ku dooday sidan maya maya taas waad ka been sheegtay master macron anigu kuguma raacsani waxaad sheegtay wasiirkaaga arrimaha dibadda saxafi miyaa waxaan rabaa inaan caddeeyo waxaa yidhi oo laga soo xigtay jiin ludrian oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee faransiiska waa mas-uul ka tirsan xukuumadda faransiiska mana aha saxafi waxaas miyaad noo sheegaysaa fekerka kugu jira ee aad halkan la timid iyo sidan aad u fakarayso waa waxaa keenay inaan baraarugno oo aan nafteenna qeexid u helno waxaan uga jeednaa inaan aqoonsannay nafteenna oo aannu ogaannay waxaannu annagu nahay iyo waxa noo qalma iyo wixii aan noo qalmin aniga xaggayga faransa kuma ogi runsheegid xilligan maanta la joogo wax kasta way isbeddeleen bini'aadamka iska daaye xitaa dhagxaanta ayaa ku dhow inay hadlaan hraadsadaan meel ku haboon marka loo eego isbedelka cimilada afrika isbeddel ayaa ku socdaa si kastooo meelaha qaar xaalado adag uga jiraan haddana afrika waxay qaadaysaa jiha cusub ifafaalaha muuqda afrika waxay rabtaa inay u dhaqanto si ka duwan sidii looga bartay waxay yeelanaysaa xidhiiro cusub oo dani ugu jirto waxayna meesha ka saaraysaa cid kasta oo cadow ku ah oo u diidan horusocod faransa waa inay isweyddiisaa waxaa isbeddellada afrika keenay iyo kacdoonka looga soo hor jeedo sidaan la soconno dhammaan waddammada galbeedka afrika waxay saluugeen habdhaqankii faransa waxay dalalkaasi iska saareen ciidamadii faransiiska waddamo kale oo ay koongo ku jirtana waxay calaamadka su'aal saareen xidhiirka faransa dhib iyo dheefba annaguma nihin robot mashiin reer galbeedku samaystay oo aan wax rabbitaan gaara lahayn hadda kadib nooma sheegi kartaan wixii noo fiican iyo wixii noo xun rabbitaankeenna ayaan ku shaqaynaynaa halkani waa dhulkeenna ma jirto sabab ay cid kale noogu maamusho haddii aydinan beddelin habdhaqankiinna waxaa dhow xilligii ay afrika albaabada ka xidhan lahayd reer galbeedka choses euh, lorsqu'elle se passe en Afrique. Quand il y a des irrégularités aux élections américaines, on ne parle pas de compromis à l'américaine. Euh, Lorsqu'en France, il y a euh, plusieurs années maintenant, euh, lors des années Chirac, il y a eu un scandale sur euh, euh, des, des, des électeurs, des